waxaan leenahay reer sheekh isxaaqow iyo reer sheekh endaaroodow cadaaladda arab laga waayay cid kale laga heli maayo. waxaan leenahay maanta ninkaas waxa weeye waa raggii badar galay, waxa weeye waa udubtii aynu bar la dunay weeyaan, ma garanaysaa? Waa ninku daah riyaala yidhi waxaan laba nin baa kala doortay, nin wasiir doonaya iyo nin madaxweyne doonaya. Marka waxa halkaa ku jirta sir baa ku jirtee, war cadaaladda arab laga waayay cid kale laga heli maayo. Maanta ninkaas aynu iska ognahay. Wasalaamu calaykum.